بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسا حكيم كا وحقونو غتل ماما مركا قبل كمث قسوين قسوين كقرآن كو كشاكي وأحسن القصص قسوين كو أغفع في عن أغنى ونواناكسا قسوين كقرآن كو كحكاية وضأو كشاكي وقسوين كو أروع سن قسوين كأدون كيالا وحكا سوهرو أحاديثتا iyo quraanka iyo ahadiithta aan ahayn iyo wixii dadkii saalixiinta ay qisoodeen kulli waa abaatil waa sheekooyin waa khuraafaad oo waxyaabo noocaas oo kale isugu jiraan. Laakiin qisooyinka quraanka waa ilaahay qisooyin uu noo tilmaamay, taana waa qisooyinka ugu dhabta badan, ugu runta badan, cibro qaadashaana ku jirta. Rabbi hadduu idmo subxaana watacaala قصة كمذا قصوين كقرآن كأو تلمامي أيان وحكا تلمامي دونا وانا قصة ذي رير سبا سان لسعنا دول كاسبا. رب سبحانه وتعالى قرآن كأيو نوغ الشيكي رب قرآن كأيو نوغ تلمامي دول كيمن وحاكو نولانين لغو مغا عابا سبا سيد أيو كأها ميشا وحا إسراع راعي ama soo dabagalay qabiilooyin aad iyo aad u fara badan ayaa amarkiisa qaatay, kuwaasoo ku noolaa ama meesha ku noolaa nimco weyn ayagoo haysta, risqi waasica, thimaar iyo beerooyin aad iyo aad u fara badan. Ayagoo xaaladoodu saa ay tahay istiqaamo ku taagnaayeen, xaqii ku toosnaayeen, wanaagga iyo kheyrkay samayn jireen, biyahooda zamanka waxaa la yiri wuxuu soconayay min bayni jabalaynin cadiimayn, laba buur oo waaweyn dhexdooda. Odaygii Saba ahaa ayaa wuxuu amray inay inshaaiyaan ama ay sameeyaan dhismo, dhismahaasoo laga sameynayo jabalaynka dhexdooda si ay irtifaac biyaha u noqdaan oo meel sare ay markaa tagaan. Dhismahaana waxaa lagu magacaabahayay saddigii maaarib. Way beereen oo waxay abuureen laba beerood oo geedo fara badan leh, geedahaasoo geedo thimaar ah leh labada jaanib ama labada dhinac ee saddigii iyo biyaxireenkii ayayna markaa kab ku beereen, waana farabatay beertii. Bustaantii ay lahaayeen waxay noqotay masaaric, sidii imtiqaanaa beerooyin asiindooyin waaweyn oo kale ah, waxayna ku noolaayeen reer Saba raqid ah. Waa nolol aad iyo aad u sarreysa, ayaa matiib ah ayaa soo martay. Beerihii mar allaala markii ay baxayaanna waxay ahaayeen beero ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay, marna waa imtixaan dhinac marka laga fiiriyo, marna nimco ayaga laga siiyey ayay markaa noqotay. Beerihii reer Saba ay lahaayeen waxaa la tilmaamaa inanta ama gabadhu haddii ay rabto inay beerta wax ka gurato, dembiil bay madaxa saaranaysaa. Way ku dhex soconaysaa beerta, inay ka soo gasho dacal ayay dacal uga baxaysaa. Gacanteeda inay kor u taagto cambaha ma soo goynayso, muuska ma soo goynayso, beerta dembiisha ayadoo madaxa u saaran inay dhex marto, dhinaca kale ka baxaysaa beertii ama dembiishii oo buuxda thimaar iyo miro, wixii ku soo daadaatayna markaa ah
waa badnaanta ay beertu miruhu ku badan yihiin iyo bislaashaha ay bislaatay sababteeda. Bilaadoodu ma lahayn baraaqif baa la yiraahdaa, kaneeco ama wax wax qaniina. Dhilqa ma lahayn, kaneeca ma lahayn, bahal wax qaniina ma lahayn, dawaab wax dhibtana ma lahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay sixada hawadeeda darteed. طيبك نلوش اي كجيرين ربي واكو مرقاتك اي او يري لقد كان لسبأ في مسكنهم آية سبب وحا اسغنا ورتوحا لطلماما سبب مقلولك مقع عيسيبا منين مقع عيسيبا مناك مقع عيذيبا انت بوال لطلماما سادرتد ايو اله يري لقد كان لسبأ في مسكنهم آية دقان كي دقنا ينرير سبأ آيد با مركا كجيرتي جنتان عن يمين وشمال لب بيروت ايا لسيي او الهي او قديق سبحانه وتعالى لب ذا بيروت او دعال كميديك ايكا بدحب او غيالة وابيري انصو تلماني كلو من رزق ربكم بالغيري والرس بيعنا رزق ربكين عنا او كشكري اللي واشكروا له امهد علي ورقوفكي قفكي قلاس بيا كسيي واد ما هتسنتهي بالطهضة ورقفكي وحير كوقبتا واد ما هتسنتهي بالطهضان إن معضة الله إذين قال محاد وقو شكرين ويسان وقو شكرين ويسان ربي أساقو تلماما يبيها أن عبين معويري ربي أساقو تلماما يوحوير أفرأيتم الماء الذي تشربون وروحات كورتان بيها أن عبيسان أأنتم أنزلتموه من المزني أم نحن المنزلون ما إذن كضررت كسو دجية ما سأناك كسو دجيني هدان دوني لهين وحنو كييلي لهين بيها قرار لجعلناه أجاجا قرار بانك ديجي لهين بيان لعبي كريم بانك ديجي لهين بيو عصبي سنبان إذن كديجي لهين سيدا بدا أوكالي مركات عبتين برف أد قدر ستين مرقا قولك مذ اللين يوحيابا كدر ستين وان عبتين دادو ما شكريسان ربي أسغو تلماما يأيو يروحان كديقي لهين أجاجا إفا لولا تشكرون ما تشكريسان ما تألا أمهد عدسان بلحذو كعبايا معاسي اللو أسعودا مركو عبايا هراتكو حروا إنو إسغقو يو عاسي اللو أسغو كسعودا وعياذو بالله قلاسكو مر الله لمركو كدما يو قدال أطوريا كبير درادد محادا عي ولا ليال ورصرا فيريا وحي كرد عي ورنول كان فيريا وحي كرد عي إلا محولي هاي كلوا من رزق ربكم والربكين رزقي سعونا واشكروا له ونمهد عليه سبحانه وتعالى إلهي كشكريا بلدة طيبة وبلد طيبة وبلد فيعن وبلد هكاكسا ورب غفور ربك قلقينا ورب دبي داف بضاني بلد الطيب محانو ليه هاي نعو في عم بيليه هاي بنانك الله سيحنكرا توكو دعي مايو كنعكو قنيني ميسو وحكلوكو قنينا يا مجرو وريري ملاها وحكا استأمد وحدبا يا إلهي كبابي سبحانه وتعالى خير إيواناك فرب بضان أيا ميشي اللي قسيي رير سبا عنا ربك أنا أشكري ورب غفور انتا مركي بعضي اي عابدين الهي غيركي سبحان الله وي كبرين او نمعذي الله اوسيي اي كو كبرين مر الله الله مركي حالات دا سمايين او دباتها اي لي مذين وات الهي رفا اعرضو فارسلنا عليهم سيل العارمي وي كجيستين شكرقي الله وي كجيستين عبادذي الهي مركاسا كسو درني او كسو فتهيني سيل العارمي عارم كداد كيسي dadkii arim ahaban ku soo dirnay markay nimcada ku kibreen ayaa ilaahay nimcadii ka siibay weynay wanaagi ay haysteen takhriibka bilaadka loogu bedelay shaqad kala go'an baa laga dhigay ayagoo dhan waxay noqdeen kuwa aan faa'iido iyo qiimo lahayn fa a'radu fa arsalna alayhim sayl al-arimi ilaahay baa kaas u soo diray sidigi asalkiisi buu ka soo fuqay biihi baa mtaqana ku fatahay ماشي أردن يبريه قبرنو انتهي قشره دنبيش اسكب حسامي جرتي يا إبر مركان نقضي إبر أيو مركان نقضي مركي أرنتا داريمين مركي داريمين ماشو إني بابي إربطو كهرتك بي سمييين وحي سمييين وحيابة فربادن يجدر إني مركا سمييين
waxay sameeyeen inay dad xireenkii waxyaab biyo xireen ay markaa sameeyaan. xaaladda noocaas waxba ma aysan tarin. waxay u anfacday markaa ma jiro, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala judaadii buu fujiyey, biyihii soconay ayuu fatahiyey. sababtuna waxay tahay waa wixii ayuu gacmahooda ku kasbadeen, waa wixii ayagu ay markaa samaysteen. ilaahay muxuu yidhi faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim, labadoodii beerood waxaa loogu bedelay jannatayni, laba beerood oo kaloo dhawaatay ukulin khamtin, miro qaraar u saaxiib ah. miro markay cunaan afkooda qaraar noqonaya oysan dhuunta dhaafin karin ayaa markaa loogu bedelay. wa aflin, afligu waa geed tuur, waa geedka shawriga ee iska dheeraada baadiyahana markaa ka baxa, nafci fiicanna aan markaa laga helin. washay-in oo min sidrin qaliil, waxoogaa geed gobeed ah oo gob ah oo yar baa loogu bedelay. nimcadii ay ku kufriyeen taasee natiijadoodii noqotay. kuwa kala tagtagsan baa laga dhigay. wajacalnaa baynahum wa bayna alqura, markuu rabbi tilmaamay nimcadii kale la siiyey ayaga iyo qaryadii barakada lahayd. wajacalnaa baynahum wa bayna alqura allatii baaraknaa fiihaana, waxaan uga dhignay markii hore quran daahiratan, qarye isku muuqmuuqata. wa qadarnaa fiiha sayr, socodkan u fududaynay, waan u qadarnay safarkaa loo yasiray. waxaanu ku niri siiruu fiyaa, warreesabay socda, magaaladaa ku dhex socda. layaaliya wa ayaaman aaminiin, habeena iyo maalin idinkoo badqaba. meesha ay deganaayeen cabaar markay socdaan qaryaa degan iyo tuulo, cabaar markay socdaan qaryaa degan iyo tuulo, cabaar markay socdaan qaryaa degan iyo tuulo, waxay noqdeen kuwa aamin ah. jid gooye looma samayn karo, tuug dhexda uma geli karo, burcad ma fariisan karto. socda baa lagu yiri siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, siiruu fiiha layaaliya, habeena socda, wa ayaaman aaminiin, iyo maalmo idinkoo aaminiin ah oo markaa badqaba. maxay dhaheen? rabbanaa baacid bayna asfaarina, ilaa safaradeena kala fogay. ka warrama walaalayaal, nimcada qofku markuu ku jira ma dareemo, nimcada markuu haysto wuu ku kibraa. dadkii safarka saa looga dhigay, idinkoo aaminiina socda la yiri, maxay dhaheen? waxay dhaheen anagu saa ma rabno. rabbanaa baacid bayna asfaarina, ilaa safaradeena kala fogay, safaradeena kala dhaqaaji. wadalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. fajacalnaahum axaadiida, axaadiid baan ka dhignay, kuwa lagu maaweysto lagu sheekaystaanu ka dhignay. wa mazaqnaahum kulla mumazaq, waanu kala googoynay googoyn dhammaanteed. ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, aayaad waxay ugu jirtaa sabar badna dhammaantii, oo shukrin badan buu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. walaalayaal, nimcada ilaahay haddaan shukri lagu dabrin, nimcada ilaahay haddaan la xajisanin, dhibaatadaasaa markaa imaanaysa. arrintu saasay markaa noqonaysaa. fajacalnaahum axaadiida wa mazaqnaahum kulla mumazaq, ayaanu googoynay, oo waxaa loola jeedaa markii maalkoodii halaagsamay, beledkoodii uu kharaabay, oo ay mutaqaanaa gaajo iyo dhibaato ay arkeen, yay meeshii ka guureen. waxay u kala farfarqsameen oo ay ku kala daadaateen bilaadii, ayay ku kala firqsameen. qaar waxay degeen baa la yidhi Xijaaz. intaa ka bacdi ayaa waxaa la soo degtay saddex qabaal oo qabaa-isha yuhuudda ka mid ah, waa mutaqaanaa bani Qaynuqaac, bani Qurayda, iyo bani Nudir. markaasay waxay la galeen xaaluf, aws iyo qasraj, oo taxarub bay sameeyeen. koox ayagii ka mid ah waxay degeen baa la yidhi Shaam, waana kuwii nasraaniyoobay oo nasraaniga noqday. arrimooyinka noocaasaa markaa ku dhacay, baylaadii bay ku tala fararsameen, way kala go'go'een, ayagoo dhan waxay ahaayeen kuwa ku nool jamaaco wadajir waaxid ah, waxay ku noolaayeen ceysh raqad ah oo waasica. sunnada ilaahay baa sidaa ah walaalayaal, sunnada alla addoommada alla dhexdeeda lagu sameeyaa sidaa ah. mar allaalla markii ay ka fogaadaan ama ay diidaan nimcada ilaahay, ama mujtamicaad ha ahaadaano ama keli keli ha noqdaane, qof kastoo ilaahay ugu shukriya nimcada uu siiyey, xuquuqda ilaahay uu ka guto nimcada lagu leeyahay, jidka ilaahay uu wax ku bixiyo,
oo aansan ku israafin uusan ku kibrin uusan isku taagtaagin ilaa uu u ziyaadin subxaana wa tacaala nimcadii baa nimco kale loogu sii darayaa rabbi baa yidhi la in shakartum la aziidannakum haddaad shukrisaan waan idiin kordhinaynaa haddaad sakufrisaan cadaabkaygu waa xanuun intiisa inkirta nimcada ilaahay oo aanan ku shukrinin oo xuquuqaadka nimcada dhex ahaatee lagu leeyahay aan gudanin ilaa uu ka siibaa subxaana wa tacaala booskeedana waxaa loogu bedelaa kharaab dimeer halaag ba qomamo iyo inay weel u wacdaan rabbi baa yidhi alam tara ila aladiina baddaluu nicmat allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha fa bi'sa alqaraar ma aragtay kuwii nimcada ilaahay gaalnimo ku bedelay alam tara ila aladiina baddaluu nicmat allaahi kufraa gaalnimay ku bedeleen nimcadii ilaahay wa axalluu qowmahum daara albawaar qoomkoodiina daar halaag bay dejiyeen jahannamay aadayaan way gelayaan qaraar iyo meel lagu sugnaadana jahannamaa markaa u xun una baas leh ilaa xaqa xaqahana waafajiyo qisadaasaba aan ku cabro qaadano dadkeenna kibrayee nimcadii ku kibray oo shukri ku dabri waayey ogaada idinkana dhibaatada faraha badan inay markaa jirto rabbi aan u soo rujuucno aan u shukrino nimcada aan qaadano ilaahay aan u mahad celino kufrigana aanu ka dayno nebi maxamed baa istaagay salaad buu u kacay lugihiisaa bararay waa gororeen caaisha tiri seexo dembi horey ku dambaa lagu dhaafay wax kuuma haysta ilaahaaga wuxuu ku siiyey imtiqaana khayr fara badan caaishay haddii rabbi cafiyey afalaa akoon miyaanan ahaanayn buu yidhi cabdan shakuuran addoon shukriya shukriga muxuu ka dhigay ilaa lugihiisa ay gororaan inuu salaad u taagnaado shukriga maxaan ka dhignay afkeena dhinacaana inuu qaad ku jiro afka horena sigaar saaran yahay dhinaca kalena wax xaaraana lagu kabado tusbax saddex iyo soddon ahna gacanta saa laga siiyo sidii dad waardinaayo oo kale dad khayr leh oo kale saasaan ku bedelnay shukrigiina ka dhignay ilaa xaqa xaqana waafajiyo inta xanuunsan allah caafiyo inta dhibtoon dhibka allah ka qaado wabilahi tawfiiq wallaahu subxaanahu wa tacaalaa aclam.